sirkii nabadaynta labada beelood ayaa mar kale maanta dib uga furmay magaalada Ceelof Weyn kadib markii ergooyinkii nabadaynta ahaa ay muddo 5 cisho ah dib u dhigeen si loo soo qabiyo tiro howlaha nabadaynta labada beelood ee colaadaha sokeeye ee soo noqnoqday dhaxmareen shirkan waxa maanta ka soo qayb galay mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Axmed Yuusuf Yaasin oo Jamhuuriyadda Soomaaliland hore madaxweyne ku xigeen uga ahaa iyo xubnimadeed ka socotay xisbiga mucaaradka ah ee wadani xubnahan oo furitaankii shirka kelmado kooban oo ku saabsan hirgelinta nabad waarta ka soo jeediyay madashaasi ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa la qaalin wala maqluub yaa guuleystay yaa salaaga guuleystay yaa guul dareystay intu way guul dareysteen labayna dhinacood guul dareysteen Soomaaliland way guul dareysteen waxa la idin ka rabaa inay lafiina u tuldhaan inay aakhiradiina u tuldhaan inay Soomaaliland iyo qaranimadiina aan ogahay in rag badan idinkaga maqan yahay aan ogahay inay idin wax badan u gasheen saddex sanood baa laga fahmay hoose isku laysu jeeyay abahan habar lama isku jeeyay dhale sirsiraya ciidan yaqbal madayaasha labada beelood ayaa ka jawaabay fulinta laba qodob oo ahaa in ciidan beeladada la kala qaado iyo inay diyaar u yihiin soo wareejintii kalsoonida garnaqsiga labada beelood oo ay furitaankii shirkii hore ka dalbadeen shirgudoonka shirkaasi su'aashaana weydiiseen ee ku saabsan dhinaca xagga ciidamada kulay dhanka ahaa aan ku hadlayay afkooda waa dhammaatay wax ciidanaho maxay ahayd ay ku urursan imika meel oo hawsha maxay u tafaxaydan ama duulaan ah xagga kuma ogin hawshaas waa dhan tahay xagga dacwadda iyo dee shantii maalmood aynu kala qaadanay soo diyaar garowgeedana waa dhan tahay oo dhinaca reerka Sacad Yoonis waa ka dhan tahay labadii liis ee aad dalbateen liiska 12-ka iyo liiskii 12-ka ahaana labaduba waa idin diyaar ciidan meel ku urursan ma jiro sidaas baa anigu aan ku warhayaa ciidankii xagga kan la kala dir waxaun meesha waxaa lagu adkeeyey waxa weeye in labadii jirto gabagabadii waxaa shirgudoonka shirkaasi soo saareen qodobo lagu dhaqayo habsami socodka shirku intuu socdo waxaana halkaasi ka soo jeediyay afhayeenka shirka sheekh ismaaciil cabdi hore sheekh ismaaciil dheeg wuxuuna yidhi dhammaan ay ka sugaysaa dhinacyada sharafta leh in ay keenaan kalsooni buuxda oo qoraala oo qolo walba ay soo saxeexeen kalsoonidaas 12 xubnood oo ka mid ah xubnaha beelaha dhibtu dhex martay ee aan ahayn dadka xidayaasha ah ee waxay geysteen iyo wax kitaab loogu dhaariyo iyo wax laga abhinaya midna aanu jirin kaasi waa u fadhinaa saaka halkan saaka ku talagalku yahay waxa weeye in beelaha labada la dhaariyo beelaha xidayaasha saxeexa keenaya ee aa kuwa dhibtu dhex martay iyaga ayaa la dhaarinaya 12 xubnood ayaa laga dhaarinayaa beeraha xidayaasha ana waxaa shirgudoonka iyo ergaduba isla garatay in wax kitaab iyaga aanu u marinaa aanay meesha oolin oo nabad ay jabiyeen iyo mid maanta annagoo aanu uga cabsi qabnaa midna aanay jirin yahay in aanu weydiino xidayaasha aanu weydiino gaar ahaan labada suldaan ama laba suldaan oo u matalaya beeraha qiimaha leh guud ee xidayaasha ah iyagana aanu ka sugno in ciidankii iyo nabadayntii iyo kala fogeyntii 5 maalmood iyo muxuu ahaa waqtiga loo bixiyey in arrintaasi ay dhammaatay si ergadu ay qolada dowladda ugu sheegaan in iminka wixii ka dambeeya ay ballan qaadeen caddeeyeen qaybuhu inaanu jirin ciidan meel ku urursan dowladduna ay deegaanada ku faafto oo waxaa la wixii ciidan u muuqda ay shaqadeeda ka qabsato kaasina waa su'aal insha allahu noo dambayn doonta intaa wixii ka dambeeya waxaa la bilaabi doonaa dhegaysiga dooda waa ku talagalka ay ku talagashay shirgudoonka iyo ergada Axmed Mursal Askari Star TV Ceelof Weyn.